madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta difcadii 20-aad ee ardayda ka qalinjabisa jaamacadda Timcade ee gobolka Gabiley. Munaasabadda oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Timcade ee magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada, cuqaal wax karad salaadiin, macallimiin iyo aqoonyahan kale. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timcade Professor Cismaan Yuusuf Magan oo ka warbixiyay marxaladii ay soo martay jaamacadda Timcade ee gobolka Gabiley. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalinjabintii dufcadii 20-aad ee jaamacadda Timcade oo maanta ka dhacaysa, oo ay ka qalinjabinayaan arday tiradoodu dhan tahay 548 arday. Waxaan isugu jiraan digriiga koowaad iyo diblomooyin. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka qalinjabintan, annagoo dareemayna ka soo qaybgalkaagu wuxuu dhiirigelinayaa in ardaydu ay waxbarashada jeclaadaan iyo qarankoodaba inay jeclaadaan. Maanta oo ay qalinjabinayaan dufcadii 20-aad, waalidiinta caruurtooda waxbarashada maanta dhammaystay ee aynu xafladooda u fadhino iyo kuwa ay ka tahriibeen ee ay saxaaraha ka soo qaylinayaan waa kala dareen. Iyagana waan u ducaynaynaa, kuwana waan u hambalyeynaynaa. Mudane madaxweyne, ardaydan maanta qalinjabinaysa tiradooda ugu badani runtii waa macallimiin aanu ka soo ururinay dugsiyada hoose dhexe oo aanu barnay maxay ahayde in xirfadooda macallinimo aanu kor u qaadno, waxbarashadaasina ay bilaash ahayd. Sidoo kale waxaa inoo soo saari kara arday tayo leh, macallin tayo leh. Sida aawadeed ayaanu macallimiintaasi aanu waxbarashada ugu deeqnay. Mudane madaxweyne, waxa maanta aan joognaa madal arday qalin bedelanaysa oon u hambalyeynayno siyaasadda ka madax bannaan wixii aan ahayn danaha qaranka. Mudane madaxweyne, waxaa Timcade ama jaamacadda Timcade aan idhaahdee ka go'aana sida ku cad dastuurka inay soo saarto arday ku habaysan aqoon. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay warasaabka gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Dr. Buuxane, iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Timcade, iyadoo gabagabadiina uu hadalka soo gabagabeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ardaydii maanta ka qalinjabisay jaamacadda Timcade u hambalyeeyey. Aad iyo aad baan anigu ugu faanayaa magaaladii aan ku dhashay inay maanta jaamacad wanaagsan leedahay oo intaasoo arday oo qurux badanay ay qalinkoogii fiiqdeen, qalinkii ay fiiqdeen. Anagu waxaan nahnaa qalinka ha la fiiqdo, ha la jebiyo, laakiin waa ina dib u fiiqdo oo mid kale aad qaadato halka aad hawsha ka wado. Dhammaan dhallinyarada maanta qalin jebinaysa waxaa looga baahan yahay dadaalkii waalidku la soo maray iyo tacabkii inaanay ilaawin, oo maanta markay halkaa ka dareeraan aanay ku filaanin ama aanay ku farxin oo qura inay maanta ay halkaasi ugu dhammaatay waxbarashadii, ay noqoto inay higsiga iyo himilada ay leeyihiin ee waalidkoodna ku soo barbaariyey halkaa ku soo gaarsiiyey inay hore u sii wadaan. Tirakoob ahaan markaan yara eegnay almost waxba uma dhexeeyaan tirada wiilasha iyo gabdhaha, markaa halkaa tartan xalaalaba ka muuqda. Waa idin hambalyeynayaa, waanu idin ducaynaynaa. Waxaan hambalyeynayaa qarannimada Soomaaliland ee saamaxday maanta in Gabiley jaamacadi ka dhisanto oo aanay meel kale u baahan, Xamar iska daayo Hargeysa u baahan, Boorame oo jaamacadda Camud ka samaysan tahay oo iyadii tacliinta Soomaaliland ugu tilmaamana aanay u baahan, ayaa iyaduna wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Inaan idin hambalyeyno dadaalka aad samayseen, sidaad wax u barateen. Waxaan runtii anuu shaqsi ahaan ku faraxsanahay in levelka ama darajada aqoonta ee dalkeennu
maalin ba maalin ka dambeysa u sii kordhayo gabiley oo lagu yaqaanay aqoontuna manbaceedi ay dib ula soo noqonayso waxa aan ene aad ugu faraxsanahay levelka aad ka gaadheen marka loo eego xagga researchka aad sheegteen professor magan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa weliba xagga beeraha ee lagu tiriyay inaad xoogga saartaan gobolka gabiley iyo dadweynihiisa oo dhan gaar ahaan intay usoo hoyta magaalada gabiley oo islaahay malaha habeen hore cid kama seexan waxaan aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhaweyntii cajiibka ahayd ee nugaya miisaanka ahayd ee addoon qabatay aad nagu qaabshanayo gacaltooyadii iyo xiisaha aad oo muujiseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayr wuxuu ahaa hiil qaran waxay ahayd soo dhaweyn qaran aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa intaa kadib maanta halka madashani waa magaal madal aynu ku bogaadinayno inagu ducaynayno ardayda qalin jabinaysa ardayda qalin jabinaysa waa u ducaynaynaa waa hambaryeynaynaa ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaaya inta cimrigoodu jiro aakhirana ifsan iyo aakhirasan baan ugu ducaynaynaa waxaanu hambaryeynaynaa waalidkii kusoo tabcay waxaanu hambaryeynaynaa bahda waxbarashada oo dhan ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa maanta waxaa ku soo kordheen xilka mas-uuliyadda qaranka marka lagu siiyo digrii bachelor jaamacadda micnaheedu waxa weeye bachelor inaad ka qayb qaadan karto mas-uuliyadda qaranka siiba qaybta aad ku qaatay bachelorka ciidamadana waxaa la yidhaahdaa marka la yidhaahdo xidig baa la siiyey waa marka uu graduatena kuu qaatay graduateka oo waxaa la yidhaahdaa officer oo micnaheedu la mid tahay maantaad qaaday xil qaran xilkaa qaran ee qaadeen ilaahay ha idin garan siiyo kartidiisana ha idin siiyo fursad aad tabaa ugu shaqaysayna ilaahay ha idin siiyo halkaa waxaan eegay buugga ardayda graduate garoobaysa markaa waxaan arkay dhibaato aan hore loo xalinin oo aan islahay gabadhay iyadu marxalada way dhaaftay dhakhaatiirtoodii aan ku arkay buugga buugga waxa ugu badan marka macalimiinta laga tago waxa ugu badan caafimaadka ilkaha dentist waa dhowr iyo labaatan baa ka garaajoodaro bachelorku qaatay ilkaha aniga hadalka yaallaa waa duco iyo bogaadin intii aanoon lahaa waa la wadiyay ilaahay waxaynu ka maryaynaa inuu dembigeena dhaafo oo kii waalidkeen dhaafo oo ifii aakhiraba inoo wanaajo oo dadka iyo dalkaba inoo wanaajiyo abaaraha inaga jeliyo barwaaqo aynu ku noolaanay caafimaad dalkeennu hore u maro adduunka fagaarayaashana ka qayb galo oo aqoonsigiisa uu helo shaqana helo barakana ilaahay dalka inoo geliyo sikiriya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121